Gumiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland Professor Aden Haaji Cali Ahmed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyay dacwadii dastuuriga ahayd uu soo gudbiyay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Wuxuuna gudoomiyaha Aden Haaji Cali si qoto dheer faahfaahin uga bixiyay dacwadaasi oo la xidhiidhay qabsoomidda doorashooyinka iyo saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada. Dacwada nuxurkeedu waxa weeyaan, haddaan koobo, waxaa jirtay xeerka golaha wakiilada lagu soo doorto ee dhaqangalka ah, xeerka ilaaminka dhaqangalka ah ee xeer number 20/2005 qodobka 12-aad faqrada koowaad ee xeerka doorashada wakiiladaas, xeerka dhaqangalka, waana xeerka kaliyata ilaaminka dhaqangala, ayaa wuxuu sheegayaa berigaas doorashadii golaha wakiilada la gelayay in habkii kuraasyadu u qaybsantay ee iminka golaha wakiiladu u fadhiyaan in lagu galo doorashadii berigaa 2005. Markaa mar dambena go-aan ay maxkamadda dastuuriga soo saartay ay ka isla macnayihiin baa jira, oo waxay soo saartay 26-kii bishii 2005. Markaa kaasi wuxuu dabar ku yahay ilaa maxay ahayday doorashadaasuna in lagu geliyay habkaasi. Wixii ka dambeeyey oo doorashada maanta taagan in aan lagu geli karin. Marka qodobka la fasirayaa waa iyo xeerku waa kaas. Marka wuxuu wadada u saamaxayaa haddii saami dub loo qaabiyo, loo qaybiyo kuraasida golaha wakiiladana, wixii la doonaha lagu saleeye in ay furan tahay. Haddii laga gaadhsiin waayo iminka dee waxaa kasoo wareegtay 15 sano in dub loo eego, in wax badan lagu saleeyo, inaanay doorashadu u dabranaanin. Qodobka tafsiirka ay soo weydiiyey maxkamadda dastuuriga ahi waxa weeye waa qodobkaasi oo u gogol xaaray saami qaybsiga ka haddii si kalena loo sheega ah. Markaa kaasay maxkamaddu eegaysaa berigaana xeerkaasina saas u sheegay in doorashada 2005 oo keliyata lagu galo. Markaa si aanay u dabranaanin in la eego, maxkamadda dastuurigana berigaa way ayiday oo xeerkaasay taageertay iyadoo muran sano kale uu soo galay. Markaa ka haysa wataa wax kale oo doorashada la xidhiidho oo ay maxkamaddu haysaa ma jirto, ama uu madaxweynuhu soo gudbiyey oo doorashadu way dhinacay badan tahay, waxyaalo badan bay ka kooban tahay. Laakiin waa kaas, waa qodobkaa dabraaya in habkaas uun berig hal mar lagu galo, wixii ka dambeeyana in la bedelo. Markaa si ay u furnaato in nidaamkan saami qaybsiga ee berigii hore lagu galay in mar labaad lagu geli karo, si ay u furnaato, haddii nidaam ka duwan la helana lagu geli karo si ay u furnaato, ayaa tafsiirka la soo weydiiyey. Saynu la socono waddankeennu qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waa qaran ku dhisan dastuur. Dastuur buu ku dhisan yahay. Markaa dastuurkaasaa kala caddeeyey awoodaha hay-adaha dastuuriga. Markaa markii doorashada xilligeedii ku qabsoomi weyday, golaha guurtida oo golo dastuuriya ayaa waxay mandate u leeyihiin ama ay awood u leeyihiin inay muddada golayaasha qaranka kordhiyaan, hadday tahay wakiilada, madaxtooyada iyo tooda ta golaha guurtida. Markaa doorashada xilligeed ma ku dhacday way kordhiyeen, waa golo dastuuriya xaq bay u leeyihin inay kordhiyaan, maadaama ay doorashada xilligeeda ku dhacweyday marar badan horena way kordhiyeen. Ururada xisbiyada siyaasaddu ina waxay iyaguna sayn ognahay waa stakeholder ama waa cid la daneeyayaasha ama ka qayb gala doorashooyin ama dimuqraadiyada weeyaan, iyaguna iyagoo guddiga doorashooyinka la kaashanaya waxay soo jeedin karaan oo inay lagala tashada ay tahay xilli may doorasho dhacaysaa, xilli may dhici kartaa. Laakiin markay soo jeedin sameeyaan, waxaa dastuuriyan leh guddiga doorashadu inay u eegto road map ama ay qorshe dejiso. Qorshahaasi maxay ahayday oo koobaya goormaa doorasho la qaban karaa, dhaqaalihii ma la hayaa, xilli maa lagu qaban karaa, farsamadii diyaar ma tahay. Dabadeedna markay taa sameeyaan, waxay soo jeediyaan maalinta doorashadu dhacayso ayay soo jeediyaan si official ah oo rasmi ah. Madaxweynaha ay u soo jeediyaan, dabadeedna madaxweynaha ayaa cayima oo official ku soo saara, si rasmi ah ku soo saara maalinta noocaasa ayay doorashadu dhacaysa. Markaa halkaa si aanu u caddeeyo waxa weeyaan muddada sharciga ah ee ilaa iminka jirta ee golayaasha qaran ku fadhiyaan waa muddadii golaha guurtidu kordhisay, muddo ka dambeysana ma jirto. Tan xisbiyadu waa soo jeedin, guddigii doorashada fadhida road map bay diyaarinayaan. Markay road map ka diyaariyaan,
maalinta doorashadana ay isla qaataan ayaa waxay u gudbinayaan madaxweynaha. Madaxweynuhu markaa Xamse Muuse Cabdi Xabsi Talxa, telefishinka madaxa banaan Star TV.